أوهين مرة يوهين شوكتا كيف دوران لحيد دو حد دوران لحيد أوهين آدمريس كأويدن سيف عن أويدن ساعدو إلى سك أويدن أنا جو حانو قبني برشيد يدو واحد قبتي أوهين شوكتا شان إيه طبعا كاسنا وي أويين يدو تشيلة لا بو حركة إسلام تيو سيف حوها قردامين إسه نهوي جوجو ودي الدنيا بوجي يا جوجو ودي الدنيا وأنا والله حساب تام الدنيا هو هاد حل كان محبنا هنا نعدنا يا طينو عدة أمان لو أماننا لكن أنا عدة هذا أنا مرحبنا عبد الرساق خليه فرط مركرو وبقادينينا هذه ياد من بقادينينا وحنا نلاقي أنا هاي مقع عاجي يموجا جو بحشر حنا نواقع صرنا هاي إنه يهاي هجاميها إس سي روحي قاع بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن كسر هذا ورئيس جارا وحنا مرتي جوا أفينك جودي صدني صدح الحبنات ككوابن إسسي خاتم عاقل عبد الرزاق فلالو أو كسوة المجال النيروبي عاقل وكفر حسن هاي ناد ورئيس كنيا عقب شيء سدوا وردوا هاي نور يو بهذا إسسي تي في إسسي يوم ما سيد كدرتان ولا سيد لا كدر رزق ما شاء الله ما شاء الله وعي وكدر دهنا إن شاء الله عقل بل أشو هو رسالة كويديو وحد كسر جنتي المجال ده نيروبي إذن كوا وفت عروسها أو جرادة قار كم ذي قار جودي ذي كم ذي سويتشري نحاول حير السفر كين وما حصلت هاي نور وشا صار السفر كده يقول حول حير سفر اسکب با قشک گابان آها، هنوز سب با قرنی، حال کنون نمی‌نامو سعرگنو برشده SSC یا برشده سومالیت یا چهل و دچرک سومالیت یا، وانو حال کنون نمی‌نامو سعرگنو. وای محاق کلمات سامی سنتی چوکتین، لو دایکرتا برشده یه صحافت دو. ادو کلمات واس سامی نی، وحنو بولی وان نودی می‌شی. که انشالله حالا تا دمر که اینو. ay noqon maadaan kulamada iyada iyo hawshii markay noqon maato marka aan baan u deewar buuxa idin si doona hadii ilaahayd ma way afayane SSC marka laga hadlayo xagee xaaladu maraysaa maanta xaaladu maanta SSC waxaan u maleynayaa nimay ka qarsoon tahay ma jirto iska wariyasho un baa war jacel mooyaane adiga qudhaadan war waxba kaama qarsoona waxaad ogtahay ilaa bishii labaad سند كان لبضة كوني يصدق هي لبعض تنكا إنت قال توس كسعني كاسو صوب بلوضي أما كبلوضي كعذون كي يدل كي دعي وجودا بيجي نكلورين شريحة راوي لحية لبعض تنكا ديسمبر كاسو ده بس عدي دلال كي قرش إسنا مامل كا مصبيح يكوي سجا كهر هي ماشة مملو شريبة أي لحيان أو أي كدم بيجين كلون كاسو هالك كاسو بلوضي مركي دم مركي دمبو مركي لجواي حل إياه وهذا هذا الإياه حان كل أحد إن بتقولي له هذايو لجواينا يصير بدلي كعك هذا الك وإياكوا أي سوق هذا ويرك إياكوا دم السنة إن أي مركا مجال هذا قبضة مركا الدجال كاسو بلوغ صعدة حلو رمان دهنا إذا نكرر ميسو أنا جو حنو أدي أت آنو ایل عالی نی، و این بدن آنو اشک نی، برشته سومالیه یا بیش عالم که با، آنو اشک نی، آنو مرور با اقل حی، حبت چوچین، این آنو اقل حی و ذهال، لکین این تو با اینه هدان، طریقی دا لام مرا، لاسوم مرا، نبود جلیه دا ایو، و ذهال دا ایو، ده حشود که حبت چوچین. نه یه طریقی دا رتان لاسوم مرا، حبت چوچین دیو ذهال. طریقی داشی وحی یه ساد ادبوک تای، حال کن لب عیدم به صرف دیا. إذا كذا كي ملئ إذا كي مجال هذا أما برشدي SSC كعضي يو ملئ سيدي سومال اللي عم بيصرف عليها واحد سكاره سحب ضع أكها واحد لشدو أكها غير بس طردهم باكير ينوي سكاره مركل ما أورن كره مل نوع عاصة حبده لقيت شو تشي لا ما أورن كره نوع ما حبده شو تشنتو حبده شو تشنتو مركل لقول دواقة إسلام مركي بوين لقول فريعة إن لكارا دوكيو وحي ماشا اسكو حيا لنا جيو ميل عن حبة ديسك جارين مركا كبعد با وحلو قد با استيج كصدحات اما شران شران صدحات ووضا هذا اللي ايو وحد امين ايو حاچوين كذا اللي قد با وضا حاچو دوك على جارا مركا لما تقل يدو مدكو امرا يساعد حبة شوشيتو مدكو سورو بيسا سيدان هاد دراي تهي معها
Soomaaliland ama maamulka muuse uu fadhiyo magaalada dushiyada xabad isgaaraysa ee mid soo weeyayse mahmuusna loogu caalwaa ciidanka magaalada ka dulqaad aqal marka laga hadlayo arintaas ee la yiraahdo waa in xabad joojin la sameeyo xabad joojintaas ay u timaadana waa in ciidamada la kala durkiyo soo idinka garleydin kuma yeelanayo idinkuna inaad ciidankiina durkisan oo magaalada aad daraf kale oo darafka xabadu ka socoto ah in ka geysan ala tasma anagu ciidan anagu da ciidan ma haysano xagee loo rarayaa ninba waa ninka gurigiisa difaacanayo albaabkiisa hor fadhiya xagee la geeyaade aanu ba rarayaa xagee nu geeyne adigu xagee geeyne la dilu jiraa guriga ka baxo miyad ka bixi lahayd marka ma suurtoga taas ma socon laakiin ciidan ma kala soo ma joogan oo kuwa dadka deegaanka isku mid kuwaas kuwan iyo kuwaas way isku mid weyn waa dad walaala wax dhibaato ah ay u geysanayaan ama ay khalkhal ay ka daba geynayaan ma jirto waa dad walaalahaya oo hiila oo nolol jooga oo aan dawlad ahayn ee shicib ah oo aanu wada dhalanay oo aanu ehelnahay oo deegaanka wax ku leh oo dadka ka tirsan marka iyaga meel loo saaraa dema jirto cidda la doonaya inay meesha dhibaatada ku haysay tacadiga oo la rabaa inay ka baxdo waa maamulka waqooyi galbeed way haddiiba la kala qaaday ciidamada oo sida idinku aad ku doodaysaan ama dad badaniba ay aaminsan yihiin ciidamada Soomaaliland laga qaado goobta hadda ay ku sugan yihiin oo la geeyo meel ayna xabadu iska soo gaaraynin wada hadalka aad diyaar u tihiin maxaad rabtaa inaad kala hadashaan Soomaaliland da xaajo walba wariye horta marka xaajo kasta waxay leedahay fadhigeeda iyo xilligeeda ay leedahay waxaan u malaynayaa su'aashaasi waxay ku fiican lahayd marka Muuse ogolaado wanaag iyo nabad ogolaado laakiin anagu waxaanu wadnaa inaan dadkaasi kala badbaadaan wada hadalku hadhowto isagaa iskeenaya xaajada markaa laga wada hadlayaa isagaa iskeenaya laakiin anagu waxaanu wadnaa kow noo ah in ummada Soomaaliyeed oo dhinac kastaba ha noqotee maalin walba dhimashada iyo dhaawac ku socdaan saaka ugu dambeysay dad badan baa ku dhaawacmay laas aanood oo madaafiicdii iyo hubkii waaweynaad oo Maleysiyada Muuse Biixi soo tuuraysay ku dhaawacmay marka intaasi badbaadaan rabnaa way marka la fiiriyo kacdoonkani wuxuu ka soo bilowday dilkii Allahu naxariiste Hadraawi dilal badan baa ka horreeyay 15kii sano ee ugu dambeeyay dilalku siyaabo kala duwan baa uga dhacayeen laascaanood inkastoo wax waliba qadar leedahay oo aan aaminsanahay midaas Hadraawi muxuu kaga duwanaa dadkii hore laascaanood loogu dilay oo kacdoonka inta leeg u sababay Hadraawi dadkii sida qorsheysan loo dilay unbuu ka mid ahaa rag badan oo la mid ah waayeela aqoonyahana culimo ah maxaan ku dhahdaa dhalinyaro ah siyaasiyiin baa meesha lagu dilay laakiin waxay uun gaadhay waqtigii Hadraawiin bay waxay gaadhay xilligii kaba dambaysta ahayd dadkiina waxa ka dhamaaday dulqaadkii mana ay ahayn kacdoonkoodu ama kacdoonka meesha ka dhacay mid dagaal ama uusan ahayn dad dhalinyaro ah shicib ah oo aan hubaysnayn baa meesha ka kacay annaga waayeelkii iyo shicibka iyagii markaan isu tagnayna kacdoonka aanu wadnay wuxuu ahaa yaan na dilaya maxaasina lagu dilaya laakiin Muuse Biixi isaga xabada uu bedelay ilaa haddii rawada way Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxay idin ku eedeeyeen guddiga adigu aad qaybta ka ahayd iyo shirki garaadada ama guddiga adigu afayeenka u tahay 33 xubnooda go'aankii ka soo baxay iyo shirki garaadada maalintii go'aanka aad shaacin lahayd inaad xabad bilowdeen maxay sababta dee waa iska waa maxaa nafis bay ka deeyaan meesha waxay ka dhiganayaan meel ay ku gabadaan oo ay ku banaystaan dhiigga dadkan shicibka ah ee maatada oo halka joogay laascaanood bay doonayaan inay ku banaystaan nin aroortii shiraya oo xaflad dhiganaya oo kuraasta anigu markaa ay xabadu bilaabatay kaadh baan qaybinayay ya kaadhkii muxuu ahaa hoolka lagu gelin lahaa baan anigu markaa qaybinayay ya abaabul aanan ogeyna kama dhaceen meesha ya marka waa la ogaa rag aanan magacyadooda sheegayn oo ay ka tirsanaa kuwii ina kaahin iyo la fadhiyey baa ii soo sheegaya hadal loo aan markiiba u qaadan karo in aroortii weerar dhacayo bay habeenkii ugu lahaayeen intay soo waceen bay waxay yidhaahdeen Brito shirki miyaa la xidhaya ma dadka deegaanka ay ragaasi mise dhinaca kale ahaa waxba dadka lama sheeg sheego
قال يقول يدي هبين كيس لهبين كي ما قال هذا إسكيب بحنا وياك وشتي أديبو ها ما قال هذا كبح مركوان مركو يوسف بينين مركوان جران كرا أما وات جران كرا تام مركي سأل يقول هذا إنه وير لقوس وياه دارورتي يقول مركو حكي دجان يو حي يقدر يجي نستاهو أنا وحنو أركي تغنينه ها وي عقل مركل لغاية ما دو لباتاد الله سعانو دا يدرس كلا نقطة دوري طبان كيسانو ودن بي دلالك كلا دوان احترا ودن بي ايو كعضون كي شعب كا حبد اللوغو جوا انتا معلمه دقال كان هادا وين انتو نبلا وانا كوهر هيد انتا مركل لغاية ما دو او شعب كرهير الله سعانو دا يكود دو ديان لباتاد سي انكقل قلني وحا كلا رسمي غاه رير اساسي رير سومالي لان أما مملكة بيحي برشدين أسكوها سنفية وسؤال في عنوية أرنتو حاجدو معها وارنطا معها كليا لباتدو معها دلالك فراها بدنا يوكدعي دلالك انقرشي ساني وحي دبادو كوتين مروالبا إن كعضون دعو كعضون كالغو اللايو دادك ما تدعى لغو اللايو دل كستو أودعا كعضون باكو حيجي ama mudaharaad ba dhacayay mudaharaadkaasina wuxuu sababay loo geysanayay dil iyo dhaawac intaba intaas waxa ay inta caamka ah oo la wada arkay oo loo yahay cid walba garan karto waxa kale oo aan isku hayna waxa weeye meeshaan rabo ira oo macnaheedu yahay waxaan rabaa wax la yiraahdo Soomaaliland oo dawladda oo meel gaar ah u socota annana waxaan leenahay Soomaali Soomaali sina uga ma go'i karo يا سمار السنة قوم كويكر مركا وقذف كل بعض وانسكوها إنه أمشي يا لوي وي وحان لسه عضا الله نحرسته بروفيسور علي خليفة اللير مدحويني هوري خاتمه إنه جهدي آذو بدن كبحيي إن معامل الشعب غير سياسي إن عقود كل استعان دتشرع النظام بيرح لك استعاي سيد اللوب بهنا أمينه وذر رعيم بالامنسيه وحال خليفة كدي ديني ما أنت أدي ديني سنحوية وعلى خليفة ارتب رفصور كالله هو نحرست أمين وحبدا أنه لقد وح لقد دي دنا مشري وحد وقت هاي شركة بيشان يالة SSC تاريخ ده انت الله حيوه كي دعيبوها لبدي يكون إيوه لبي يتوان كي تلاح شركة خاتمة لقو أساسي شركة وين وانت تاريخ ده لقو حيوه بيشان أي يالة مدقين وحكو توصي يا شركة إن مركا عن واحد الذي دين هاي شرين تحصل قان كي قدم بينا أي قاتين إن مامل سماستان كم هذا حبرنان مامل لضع لبضع طرف كحجة سومالي لان يبدل عن طبعا ما يسعون وين مركا برشدو ما دي تنين أي واحد كسعون ويدي لين عيه جامية ياشة بانوران كلا جامية ياشة مركا مامل كتلدة هاي مامل كتلدة هاي بقاب كي هاي ده جامي وهاي وسيدان هديد وذان تعيش كحماطه حالي رفايل كلا تقطع مركا هديه وجانك وحكخل دمان وحقول يا برشدة برشدة ورا مركا هدي وحاقول عيا تشتبي يتفرار وما كل عيا مركا أنا وحنا لنا هاي أنا وحنا مسنا هاي وجانك مركا أم بحق حماطه ما أنت برشدة وبرشدة سيد ما أنت وتشنا يوم بما أنت وتشنا يا قانك ما أنت قاتين ملا مدا أم بين قاتين ما أنت وين إسكعليان هذا وجوده مسبحي هو تشجعك يعني. وي وحد كده واخدين وقاعدين نهاية نتهين برشدة سيني هاستك تود ولده في دارك سوماليا وحكى لقول لي لهذانا أيضا مرنا بقى من سنين. ده كغار وحكى كده هذا يعني أما يتهم يعني هذا سك الله ديكو إن غير سياسي وصعدان إن يكون بيران بنتلان سومالي لان كتجان. ده كغارنا وحا ايغو سوخي غنيه هادلكيني اي أيوة واركان ان مامول غار ادونيسان او سوماليا مامولده كجيره لميد مخو يهاي فكركينا او دنبيه اي كو ادن قدياداس ان هذا روا ما حسنت هاي ان ارترنتي لبا ما كلا فوغا ان ميدس ان ما ميد دعي سماها ارتينا انو سومالي لان مامول دنبه ودا ييلانو maamul dambe iyo tala dambe inaannu wada yeelano horta taa la sugu maayo oo dib isugu noqotaa dib haalama sugayataa muuse meesha uu gaarsiiyay xitaa waxa weeye
إن درسكي يدبك قادر شدي يقعد يدعيسكي يو إن تاسح التعماشي كبحضه بحتى يسقو تيار قرينها أنا قلت أنا كم من تدنا وحوي بس كان درسك هاي إن أنا يدبك كان قادر وعي وحنون هاي ويلي يبتجي ويلي يأوجي عيل كي عشان تانا قدر حياة ون isaga heer kooda naga badhayso laakiin dadka kale isku beelaha iyo ay istirsadaan oo beesha dhexe la yiraahdo qaar kamid ah baanu waxaan nahay ood iyo ehel wadaag baanu anaga kooyaga waxaan rabnaa in aan dabka iyagu kala go'in oo muuse sida uu rabo uu isan ka dhixilin waan uga digeynaa iyaga baro jeer hore uga digeynaa hadana uga sii digeynaa marka maamul dambe oo naga dhaxaynaya iyo haajad dambe oo naga dhaxaynaysa ma jirto badidaa baanu kala xulan doonaa hadii lahayd labada kale أنا أقول لك أنا وكان أصعنا كاوي بودلان بودلان ودتها إنه يهل نهيوي وضد رانني ذات كقارنا وحيد كده حي نقر قارنا وحيد كده حي نقر يديك يا ده أنا موسى نقر يديك نكمل حيو لكن نقر بعنا كده حين كرا بيال حاولي سجل الله دشيو أن درس كنا هاي نقر بعنا كده حين كرا لكن كون نقر يديك بعنا كده حي سكو دي أنا بعنا سكو قويس بعنا هاي الله جاي أبغى قار كيو inay lix oday ama toddoba oday kala tirsadaan ya qaarna isiga sii dhow yihiin oo haday doonaan isba dhaxli karaan dhaxalka sida Soomaalidu u taqaano ma waa sida duudka xagga sare ya aftirsiinta la isaga dhow yahay weeye marka taa macnaheedu waxa weeye hadaan mudan lagu biiro dhib kuma qabno hadaa ku biiro dhib kuma qabno laakiin qorshaha ayaga ma aha hadeer waana talo wali dhiman oo aan la gaarin weeye naga qorshaha ayaga iyo taayadu waxa weeye inaannu noqono dad mustaqil ah oo meeshada u taagan taanu rabnaa waa taagay taas aanu u soconaa way dawladda federaalka Soomaaliya dhawaan waxa booqday xarunta looga taliyay Muqdisho wafdi garaada maxay kala soo kulmeen oo noo sheegi kartaa waxaad noo sheegi kartaa waa run isimaa tagay ila tira badan ama ila shan tira gaaraya si fiican baa loo qaabilay loo soo dhaweeyay si qiimo badan baa loo soo dhaweeyay oo bulshada iyo dawladduba u soo dhaweeyeen runtii wayna farxad gelinaysay sidii loo soo dhaweeyay waana ku faraxsanahay in isimadayadii sidaa qadarinta leh la siiyo waxay la mid tahay annaga oo dhan oo nala wada qadariyay bay noola mid tahay kulamo badan bay yeesheen marka laga yimaado dadka dhaqanka ama isimada ama bulshooyinka beelaha degan xamar ama dadka jooga oo gargaarka marka laga yimaado way la kulmeen dawladda way sarkeen madaxweynaha is sarkeen ra'iisul wasaaraha is sarkeen wasiirada iyo hoggaamiyaha qaar ka mid ah is sarkeen laakiin dhaxantu wax la sheego ma aha waxa uu soo gaaraa waxan waxaanu ku balansanahay markay inuu soo nimaadno baynu nugaal isku wareysan doonaa marka nugaal waxa maanta nugaal aan tagno noo kaalay wari marka waxa idinka aad Nairobi kala timidaan iyo wax xawar kale yidhaahdo waxa nugaal la tagay way markaas waa cad yahay qadiyada SSC iyo dagaalka aad gasheen marka laga hadlayo dawladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sida ay uga hadleen say idin la muuqatay idinka daatiin madaxda dhaqanka SSC nuro haddeer xilligan aanu ku jirno ma rabno inaanu cidna aadayno waxa la yidoog baa kaba qorasho leh ya marka roobku do'o in baa wuxuu yiri aan bal wuxuu arkay iyadoo jiilaal ah buu wuxuu arkay islaantiyo si wuxuu hagaardaameynaysa nahay gugu wadi doonaa buu yiri ya gugu wadi doonaa waana wala xisaabtami doonaa waa haddeer xilligan ma rabno inaanu cidna aadayno cidii amaan leh waa amaanayna laakiin aanu cid aadayno ma rabno marka gugu do'o markaas aanu ka warbixin doonaa hadii lahaydmo nin waliba meeshu is soo taagay iyo nin waliba waxa uu ka taray iyo qadiyada aanu qabno sida ay ummada Soomaaliyeed u garan karto ama ay u qiyaasi karto anagu waxaanu aaminsanahay waxaanu u dhimanaynaa oo u qaxnay waa dan Soomaaliyeed wey sidaad ogtahayna maaha markii koowaad aanu dan Soomaaliyeed u qaxno waa markii labaad wey 1921
waxay ahayd markii aan laba koowaad oo aan u qaxnay anagoo dad Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed raadinayna oo diyaaradahan lagu duqeynay hadda kuwii hoggaaminayna gruubka Muuse Bixi bay ahaayeen maalinta kuwii ciilasha Soomaaliyeed maxaa la jeeday gruubka Muuse Bixi deereerkooda reerkooda ahaayeen mana qabiil ka dhashay qabiil ku dhashay ahaayeen way kuwii hoggaaminayay kuwii diyaaradaha saaraad oo farta ugu fiiqayay kuwii askarta watay oo ciilasha Soomaaliyeed kuwii maatada leenayeena kuwii say ahaayeen beeshii say ahaayeen marka anaga markii koowaad ma aha waanu qadiyad Soomaaliyeed u dhimanno waa boqol guuradii oo boqol sano kadib boqol sano kadib boqdigii way marka la fiiriyo garaad hadda xaaladu meeshay marayso marka la qiimeeyo waxaa dad badani idinku tuhmayaan in dhufaysa isugu jirtaan oo idinkuna aad maaratay baakin gasheen iyaguna ay baakin galeen oo meel gooji cadda la yidhaahdo adan noo sheegi doona waxa ay tahay ay dabada la galeen idinkuna aad meel kale dabada la gasheen inkastoo uusan dagaal iyo maaragtay in la hardamo aysan fiicnayn haddana muxuu yahay waxa aan loona kala tagaynin haddana meeshii aad moodo in laisugu wada kor fadhiyo madaaficin uun laisugu garaacayo dagaal toosina uunu socon waayahay nuuro waxa weeye waa run waxay joogaan meel la yidhaahdo gooj cadde gooj cadde waxaa tiradaa noo sheegi doone gooj cadde waa gudada ruwaawey geelu markuu halkaa muxuu ahaa uu joogo habeenkii ku dibboodo ba dhurwaa ku cuni jiray marka waa gooj cadde waa meeshii marka duxashu markay dhurwaaga aragto ku dhagan waa goojinaysaa sooma marka godadkii bay ku jiraan dhurwaayada godadkii dhurwaayada ku jiraan sababta laysu hor fadhiya sidaan markii horeba hadalkayga ku jirtay annagu waxaan raadeynaa markasta badbaado badbaado waxaan ku dhimanayaa halkan waa soomaali magacyo kasta ha loo kala bixiyo annagu dareenka aanu qabnaa wuxuu yahay waxaan waa soomaali meesha ku dhimanaya annaga iyo iyagaba ummad soomaaliyeed baana dad badan oo ehela baa ku jira annagu taanu doonaynaa markasta waxa weeye bal innaba bal in ay ku timaado Muuse iyo maamulkiisa inuu in caqli ku soo dego oo ay gartaan inay ciidankan meesha kala baxaan ama raggan meesha ka saaraan taanu intaa sugaynaa taa weeye waxaanu u qadarinaynaa intaa u dhowraynaa waa soomaalinimada annaga aad noogu fog ya haddii aanu sidiisa ama gruubkiisa aanu ka xubsiiban lahayn mar hore intaba laysma hor fadhiyeen marka haddana waxay ila tahay haddii caqligu hore uu shaqayn waayo annaguna intaa in ka badan oo aanu iska fadhii karnaa oo maatada iyadii iyo dadka iyagii banaanka hoganayaan waa dulqaadkaas inuu iska dhamaanayaan umalaynaya way dhowaan dhowr bari ka hor waxaa saddex xil oo muhiim u hayay iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilka xildhibaanimada waa iska casilay xilka guddoomiyaha waa iska casilay urur siyaasadeed uu ka mid ahaana ama xisbi siyaasadeed uu ka mid ahaana uu iska casilay xubinimadiisii aad baa looga hadlayaa dhinaca Soomaaliland marka la yidhaa arrintaas loogu tilmaamayaa weliba in khaayin wadanimo uu sameeyey sida iyaga qaarkood aaminsan yihiin dadka dhinaca kale ka soo jeeda saad u aragtaan idinku ka odayaal ahaan ama guddigiina 33 xubnood ka kooban iyo garaadadiinuba saad u aragtaan go'aanka uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaanu leenahay magacaaga iyo muugaagu baxa jiro waxaanu u aqoonsannahay inuu yahay hoggaamiyaha SSC ruuxiga ah inuu haddana yahay noqon doonaanu aqoonsannahay waxa ay ka qabaan Soomaaliland iyagay u jirtaa iyagay jirtaa awalba lagama amaagelin wixii ninba waxa la yiri hebel baa ku caayay marka siiro col baanu waa nahaybe way bicoloobeen be caydiisii aflagaadadu cidna wax yeeli mayso aragtida aanu ka qabnaana waxa weeye Cabdirasaaq waa nin SSC ah waa nin dhulbahanta ah nin reer laascaanooda asala ya Soomaalidu waxay tiraahdaa in badan wuxuu teeri gareeyay oo Hargeysa ugu noqday oo in badan teeri gareeyay sida xalku ugu dhow yahay in loo gaaro annagu markaanu guddideedii waanu la kulannay waxaanu nidhi caqliga saliimka ahay wuxuu ku tusayaa Cabdirasaaqow maanta halkaa inaan wada hadal lagu geli karin waxaad ka shaqaysaa ciidanka in magaalada laga dulqaado ciidanka in magaalada laga dulqaado hadda markaa dagaalku ma bilaaban
وأنت دقالك بالعمل دي الشركة يجي السعودية وحن نقع وساعينا كائن مجال لقط القاضي ده بدي إني أدري هذه سوسيدة حلك وقدو أنا وحن كوب بالقاضينا إن أنا أوقف سومي دون الشركة يجود حاجتك عبد الله سقوق سو جولد رح يستدي سبب مركا هرجيس أوسي تشوجانا حبضينا واب بالعمل تو وانا لقوا بالعمل سبب هرجيس أوسي تشوجانا مركا متشرين أنا وحن لا هاي أنت أو هاد كره أجا يوشن تابلو دوسي تشوجي أنت أو حور هادين ينو حلنا بدي أدهله لكن دي مركو أركي وسوي وولي ما شوق شوق ده دي نبضة تاي ده وحضور بدي ينو دتك سرعه وأنا صدق هيد ويا وأنا واجب لو قد بوم بوها الله شكرا على واجب وحقات واجب كل لو قد بونا نفتي سو أطري نفتي سو أطري وياي وما صنطع وسوق بقينا يا مدن عاقل دتك غار وحيدن كوي هذين يان هدي أتين قديين صدق يصدق كحمن هذا يجرى ددوب إنا دبج لسان شعب كني وحق حي وشعب كني هاي وحد دمي أي مجال ذي النت هاي لب كان يديم كات كمسؤولتين مقالنا سنة داس وهن مرة يوهن شوكتا كيف دوران لحيد ده وحد دوران لحيد وهن آدمريس كويدن سيف عنو كويدن ساعدو إلى سكويدن أنا جو حانو قبل نيبرشيد يدو وحي قبتي وهن شوكتا شان إيه طبعا كاسنا ويؤيين بقول يا سجال إيه طبعا قف بل لقد دليل لاس عانود قدي هذا واحد دليل عن لقرنا وبلا سبب وبلا سبب و عدي شيء لقرن مايو واحد لقد دليل لقرن مايو ما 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 عكا بلاك كاس صور عارف أرين تاني وي أجيهين مملكة سومال لأن مركز تكشري وهي حقتها يا واحد دليل يضط كذا وحين تعرض يا رايد مالين كستو ضط كصاع ودين تان وحد عي مظهرات كعدهم بعد عي يبسي يشرينه maani kastana waxa lagu waxa ka dhacaysay dhimasho iyo dhaawac ka dhacaysay 15 sano oo hina waxay ka doorteen sanad ama wax ku dhaw ama muddo lamid ah way si fiican isaga ay ooyaan bay ka doorteen oo hin mara waxaanu ka dooray oo hin joogta waxaanu ka dooranay oo hin mara way warkaas waa cadiyay inkastoo aad sheegtay su'aashu ugu dambeysan ku weydiinaya inkasta oo aad sheegtay inaydan Soomaaliland wax dambe soo noqonaysan inay jirin haddana geesta kale in badan waxa la arkaa dadka wax galkay reer SSC iyagoo aad u aadanaya Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland Muuse hadii uu tago oo madaxweynaha kale Soomaaliland yimaado ma la xaalaysan ama la heshiinaysan nuur horta saad ogtahay ba meeshan nugaal la yiraahdo dagaal badan oo anaga yar reeraha diriska aba dhacay tan marka la soo qaado 88 kii kale dagaalada jiidaas oo dhan ku baahay ba dhacay iyana ay si gooni ah u tirsanayaan aanu si kala u tirsanayn dagaalkaana ay soo bilaabeen Muuse iyo ragii maalinta la socday iyo ina kaahin ba maalintaana dagaalka hoggaaminayay oo maxay ahaayeen markaa iyagu waxay ahaayeen SNM kuwii dagaalka maalinta hoggaaminayay oo bulshada geliyeen iyaga ahaayeen xasuuqiyadii ay ka geysteen cid isma weydiin abadii 1993 shirarkii dhacay waxba la iskama weydiin wixii ay geysteen oo tacadi aha ya iyadoo dhinac kastaba kulli ay dhibaato ka dhacday haddana iyagu ay mas'uuliyad lahaayeen oo ku soo weerareen dadka een isma weydiin tacadiyadii dhacay xasuuqidii ay geysteen xabala wardaykii ka dhacay nugaal iyo xawd iyo soolba ka dhacay cid isma weydiin taas waxaan kaaga wadaa dhib kasto oo dhaca nabad ba ka dambaysa dhib kasto oo dhaca waa wax aan adduunka jira weyn hadii dhibkani dhamaado dadku waa ehelo waa la wada hadlaya waa la wada cabaya waa maxaan ku dhahdaa xoolaha iyo baa la kala wax badan baa imanaya hadda waxa laga shakisayaa xitaa in gabdhihii la kala guursado Soomaad ar gabdhaha markii guurku iga khaldamay ma aragtay baraha bulshada ku jira marka anagu waxaan leeyahay ur umadan yaan la gaarsiin meel aanay joogin yaan la gaarsiin baan u leenahay wada hadalka tii wada hadal waa la wada hadlaya laakiin waxaan horeysa iyo dambeysa cid kasta waxaan u sheegaynaa maamul dambona dhaxmaraya ma jiro warkaas waxa aad yahay su'aashu dambeysa hadda Kenya ku sugan tihiin inkastoo aad sheegtay qorshaad u timideen qorshihiina aad halkan u joogtaan qayb ma ka yahay inaad dawladda Kenya aad la kulantaan madaxdeeda anagu horta markaa waxaan u soconay bulshada SSC iyo Soomaaliyeed baan u soconay
هدانو دونين أنو نحن بل ميانو قدرنا هاي بس قربانو لنا برضو مدة سمارين ويديو قليين وريها أنو ورتة بلينكم هاي دلتا ميانو قدرنا هم قدرها أنو كده قالوا منا بس قربانو كده قالوا منا نقول حنا سير هاي واللي ذكر قدرنا هي وان اللي ذكر قدرنا هي وبقول كي بقول ويدك بركان أنا قوم مدة سمارين يتشي جيدا يينا أنو بل وحسي ويدينو بانوني مقشها هي جو جوري دولة دنا دوا دولة أنو درسنا هاي ومحن كده هذا ضد بدن أصومالي ناي كمدي هنا أي شراء ده غيبة كمدها فدر كذا كمدها قارسيا صدق كمدها وضد بدن مركا دمبلا هنا نوضع كورونا هنا نوضع كورونا وارد أكتر هذه أدب مهتمة هي أنت أصلا كسر قبل قبلنا يا ورئيس جو حوها عقل عبد الرزاق فلالوج أو يبغى رمي مجال النيروبي وعفيان كجودي صدق صدق هي صدق كحمد كقابن إس إس خاتمه أو كسر جن مجال النيروبي أنت كسر قبل قبلنا أدب نجم هذا علنا يعني وقت جيس قيمة أبدا يده ولي بحل قابن لوتشر ونسيه أدب كوم هذا علنا يا عقل أيوة ما صدق وياه أنت كسر قبل قبلنا كلن كتاني كلن دمبل نودقني